بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن يال مروين دعالدا ادونك ميل ولبا اد كا جوقتان كو سو دوادا ورباهنتي ني كو بهاوداي ساوثرن ميديا كوبريشن او سي توسا ايدي كغا سو تبينيسا برتمان عاصمه مغالده اسطنبول رير لاس عانود يا رير ميلان ايان فيرين دونا هدي الهي او كرالي نوقدو marka ugu horeysa laascaanood taangiyadi iyo qalabkii military dawladda Djibouti madaxweyne Ismaaciil Umar Geelle waa ay la wareegeen taasina waxay daliil u tahay in dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee Somaliland uu hoggaaminayo Muuse Bihi ay si toos ah ugu lug lahaayeen nidaamka ka taliya dalka Djibouti وهو جامينا يو مدحوينا إسماعيل عمر جيلة أو أدرش عيسى مدوبي إسلام مركزنا عدد السفر بدن كهية ضد كهير جبوتي إسقاط دستور كإنت أصو جير فري كصو صدح لبا أفر نقضي هذانا أودونا يو إنه دستور كمركلة أفره ما ذا مدة ذي سو أي قادي سيدا عن قياسا يو حد كي لوجو تلاجلي إن قف مدحوينا أو هانكرو تاينا إنه كدجو هذا إنه فران ربو إنه سي جوجو كرسيجا حكم كذلك جيبوتي جيبوتي سوين أي وقف شلنتي ماركة سيد دجالكا هرجي كذا عيا الله سعانات أي كتا جيريسو هرجيسا هذا جاب كاسي قف جورجي سلوجي ما داي مرول بحوي حق بو كتا جي هاي ووحل لوجي هاي واللي كان الظلم من الله من يعني الظلم إلى الله من نقضه ظلمنا إن النقطة اللي قاتي لكن waxaan rabnaa hadda inaan si kooban aan u sheegno laascaanood ways abaabuleen sida sirdoonka warbaahinta SMC uu xaqiijinayo waxay la hadleen Abdi Casiis Hassan Maxamed lafta gareen iyo maamulkiisi ee uu hoggaaminayo fadhiga magaalada Baydhabo waxayna u sheegeen in ay doonayaan كمامل أهان إيه كشعب أهان إن هذه مجالة اللاسعانات أي كلا دكتو إسلام مركزنا دجال كان ورماده إن رير ميلان يدولة دودو للدونيو إن أي مدن مجالة اللاسعانات لفت جرين إيه مامل كيسنا لقى عتصدي إن شعب كي لقى صوتر حيلة مجالة اللاسعانات ديار هذا لقو صارره لقى سود الجيو مجالة اللاسعانات guriyood ay u yimaadaan dukaamadooda qof walba hantidii la dhacay ama la burburiyay ama la xaday ama qof walba ay wax ka maqan yihiin luuq walba ay wax kaga maqan yihiin in ay keenayaan laguna xisaabtamayo lana wada fariisanayo qof walba oo ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya Soomaali ah meeshaasi laga soo tarxiilay ama dhibaato loogu geystay ama xitaa dhimasho dhacday dadkii ma arkayse tarxiilka marka lagu jiray ku dhintay waxay ku yiraahdeen waxaan diyaar u nahay in dadkeenina loo soo celiyo oo yimaadaan dadka iyaga khiyaar leh dhawdi hadhow qofkii rabana uu ku noolaan kara qofkii rabana macnihi uu noqon kara laakiin waxaanu codsanaynaa bay yiraahdeen dadkaasi mas'uuliyiinta ah garaadadana waan la hadalnay arrinkaas waan isla goosanay oo aan qaadanay waxaanu doonaynaa in ma arkayse lafta gareen adiga iyo maamulkaaga Mailand inaan naga ogolaataan in ma arkayse laascaanood ay ka soo dagtaan marka macnihii fowdadan iyo dagaalkan uu dhamaadaan marka horta Abdi Casiis lafta gareen iyo ma arkayse maamulkiisi Mailand sida sirdoonka uu noo xaqiijinayo sidaas loola xiriiray وحين ka dhigan tahay reer laascaanood inay doonayaan dhibaatooyinka ka dhacday meeshaasi in aysan iyagu la kulahayn inay iska dhigan waxa xaqiiqda dibkaasi meesha ka dhacay waxa ku lug lahaa maamulka Soomaaliland iyo rag dhul bahante ah oo deegaanka u dhashay isla markaana ciidamada Soomaaliland iyo saraakiisha kamidka ahaa iyo xitaa wasiir sida koore iyo ninka la leeyahay kaahin oo labaduba u kala dhashay dhulbaanta iyo isaaq in ay ku lug lahaayeen balse laakiin Cabaasha nafsadiisi uu ahaa taliyaasha aagaasi dadka tarxiilka sameynayay marka iyagu waxay doonayaan wixii dhacay
oo digil iyo mirifleen loo geystay waxaan la arag sidii ajnabi ee ka daran loola macaamilay dadka reer Mailand in ay markaasi raali gareeyaan oo ay yiraahdaan wareedda wixii la idin geystay annagu waan la haystay wixii maqnaadana geed gaaban iyo geed dheer baan u fuulaynaa xoolihiini waxa weeye xataa annaga magayna cid walba oo adinka idinka tirsan oo xoolahoodu maqnaaday horta ciyaarta meeshaas ay maraysaa maxamed cabdullaahi farmaajo iyo xasan sheekh maxamuud xasan ooyintiisa xalay kadibna maanta waad u jeedeen sawirka ma arkaysa macnihii qushuuca ayay soo wada galeen waa markuu iska ooytan bogi markuu xasan sheekh maxamuud ooyintiisa dhammaystay kadib marka walaalayaal xaajada meeshaas ay maraysaa laascaanood warkaasaa ka soo yeeray sida sirdoonka warbaahinta SMC uu xaqiijinayo oo lagu soo warramay aagga iyo Janaay Cabdallana hadday baan idiin sheegnay waxaa qabsaday ururka Al-Shabaab meeshaas iyada saraakiil baa lagu ugaarsaday ciidamaha lagu laayay 60 kilomitir bay u jirtaa waa meeshii xasan sheekh maxamuud darad waan kormeeray dhahayay waana meeshii taliye odawaa yuusuf raage oo u dhashay arti abgaal ciise rati lagu dili gaaray oo aan ka sii digaynay odawaa meeshaasi in lagu dilaa la rabaa annagu aanu dhahaynay marka insha allahu tacaala axmed madoobana wuxuu u wacday dhammaan wixii ilmo maxamed raxweyn ahaa saraakiil iyo ciidan wasiiro wuxuu yiri walaalayaal dhulkan adinkaa iska leh ma arkaysee macnihi qof kale inuu noogu sheekeeyo aayaheenna ma ahan imaada xoreyntana aan ka wada qayb qaadanno aanu wada hadalno kolley munaafiqad ha ka ahaataa mayaysan ka ahaanin kubadda way isbeddeshay baan filayaa hadda aan idin la hadlayo wasiirka amniga dowladda Mailand iyo taliyaasha ciidamada iyo saraakiil Itoobiyaan oo wada jira ilmo maxamed raxweyn kismaayey isku shubeen sheekadana waxay maraysaa hadhahadha iyo abakaar bay maraysaa marka wallaifkaasoo idinkaga imaanaya bartamaha Istanbul ee dalka Turkiga walaalaha inuu nahay oo in